deeqdan gargaarka oo ka koobnayd bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo qoys, kuwaas oo ka mid ah dadkii ku barakacay fatahada biyaha webiga Shabeelle islamarkaana gaaray xaafadda Howlwadaag ee duleedka Beledweyne. Deeqdan raashinka ayaa waxaa bixinayay hay'adda Haaro oo kaashanaysa qurbujoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan waqooyiga Ameerika, waxaana munaasabadda deeqda lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa maamulka degmada Beledweyne kan gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Qalaafow iyo weliba sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan kala dira oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u mahadcelinayay hay'adda Haaro isgarab istaaga ay u samaysay walaalahood ku dhibaataysan fatahada biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne. Deeqdaas waxaa isugu jirtaa bur, bariis, sokor, saliid. Deeqdaas waxaa inaga soo gaartay hay-adda Haaro oo ka shaqeysa magaalada Beledweyne. Halkaa maanta waxay ku bixeen 300 qoys. Waxaa ka horreeyay 300 qoys ee lagu bixiyay ceel jaallo. Waxaa ku xigtay 800 oo sisiyeeriyaal ah iyo 800 oo bacyaha muxuu ahaay oo hogsiga alaha lahubiyo. Intaas waxaa soo gaartay maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Inta hadda aan sheegayno waa lagala wareegay. Maanta hadda halka aan joognana waxay bixinayaan raashinka aan sheegayno 300 qoys ah oo noocyiisa noocaasi kala duwan yihiin. Hadda ilaahay ka gaarto hay-addan wax badan waa ka filinaynaa. Haddeerna waxay ku soo aaday munaasabaddii Ramadaankii. Hay-adda Haaro oo maanta deeq halkan ku qaybinaysa 300 qoys quudinayso, runtii munaasabadda waqtiga ay ku soo aaday ayaa cajiib ah. Waa maalin sool, waa maalin Jimca ah, waa sadaqa runtii aad iyo aad loogu baahnaa maanta rabbal inay ku soo aaday. Walaalayaal ilaahay subxaana wa tacaala ajri asxanaadha lagu ka siiyo, walaalihii maxaa waaye addaan wax soo marsiiyo oo wax usoo dhiibina ayagan aad iyo aad bay u mahadsanyihiin. Maanta waxaan adkahay in raashinkii ay bixisay hay-adda Haaro waxay si nadiif ah waxaan doonay aan kuhay goobta raashinka loo bixinayo. Waa 300 oo qoys oo dadkii kabaalaysnaay kusoo barakacay biyihii. Aad u liitay hay-adda, waan mahadcelinayaa iyagii naamku ahay kaqeyb qaadatay. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Khaliif oo ka socda xafiiska hay-adda Haaro ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan isgarab istaag ay u sameynayaan walaalahood ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee ay saameysay fatahada biyaha webiga Shabeelle. Ugu dambeyn, dadkii ka faa'iidaystay deeqda gargaarka ee hay-adda Haaro ayaa iyagana yiri ku tabaaleysan biyo dhexdeed. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.